fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal meel waliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan ku soo dhowaada ciyaarihii iyo maanta waa maalinimo qamiisa qodobo badan baan ku soo qaadan doonaa barnaamijkiina kan ciyaaraha uu qayb uu ka yahay Manchester City oo dib ula wareegtay hoggaanka ciyaaraha Premier League kadib markii Kevin De Bruyne iyo Lloris Sané ay gool waqti hore oo meel ku saareen Cardiff Chelsea oo wax kaleysay Madrid oo maradu laga riday guuldaradii ugu horeysay sidaan goorta uu soo laabanay Cristiano oo la cadeeyay iyo qodobo kale oo muhiim baan ciyaaruhu ku soo qaadan doona Manchester oo dhowr ciyaarihan iska fasaxaysa Balotelli oo dil ugu hanjabay Banucci iyo qodobo kale oo muhiimba ayaanu maanta ku soo qaadan doonaa ciyaaraha kan oo ay ku jiraan arrimo ay ka mid yihiin Pierre Aubameyang iyo kuwa kale Aubameyang haddaba ninkii inkaarnaabu la kulmay inkaarnaayo inkaarta badnaa waxa la leeyahay arrimayba Arsenal kaalinta 3-aad iyo 4-aad ba weysa sababtoo ah nin inkaaran buu Aubameyang wax la wadaagay baa la leeyahay cidii salaantii qolihii la sheekaystaba inkaarta ku dhacaysa ariyaqay Arsenal xilligan kama bixi kartay qayb booska 3-aad iyo 4-aad oo ma sanad kale jabliyo guseegaysa war Aubameyang aday ku taali doonta marka ka ayo taageerash Arsenal ku dhagaxteen iyo turiyeen doonaan bal qodobada iyo kuwa kale baan ku soo qaadan doona maanta hadaw warkiyo faafasan ayariye lacali la ciyaaray hadii aan ku hormarno Manchester City waxay garaaceen Cardiff dibbayna City ugu noqdeen hoggaanka ciyaaraha Premier League walaa horyaalkan waa la isku hayaa ka war waxa dhiman lix ciyaarood baa dhimano Liverpool hadii jimcuhu ciyaarto shan baa u hari doonta Man City lix ciyaarood baa u hari doonto marka waxa weeyaan ciyaaruhu bariyahan u haray Liverpool iyo Manchester City muhiim buu yahay marba midba hoggaanka qabanaya laakiin Liverpool waxay ku tashanayaan kulamada Crystal Palace Tottenham iyo maxaa jiraa Manchester United bay ku tashanay wax isleeyin war Sheikh Mansour kooxdiisu meelaha bay ku fidoonaan laakiin City waxay isku dayaysaa wax walbo ka hor imaado inay jiidoy garacdo si ay u noqdaan Champions England markale yaani si ay u noqdaan kooxda England difaacati horyaalkan muddo hadda laga joogo 10 sano xalay Liverpool u taageerayaashooda gambarka ku qasaarayo Man City ayaan taan bilmaa waa boobsiisaaba maxaaba Man City gambar loogu dhiganaaba 15 daqiiqo ugu horeey kaambi ugu horeey ciyaaraha Man City ciyaartu iska kala tuureysa yaani madax fudeed la rabaa yaani markii ciyaaruhu xilligan oo kale joogan madax fudeed baa laga rabaa iyo goolka hor waqti hore inuu yimaado la rabaa kaaga labaad mar hore inuu yimaado la rabaa kaambi markii la gaaray qaybta hore half time ka hore hal laba inaad haysta la rabaa marka hadii aad goolash la daahdaahdo waxa laga yaabaa ilmaha karo ilma ma aha waxaanu ilma ka weyn weeyaanu waxa laga yaabaa inaad uu goolkaaga hor maran baa laga yaabaa adigiiba guul sharay baa baraje raadinaya marka ilmaha waxay leeyihiin ilma hadaad rabto inaad garaacdo ku bilow daqadaha ugu horeeya ciyaartaba hayse fiiriyan ugu celi ha guryamaan ugu dar dacaska isku dhufsanayaan oo waa iska baxayaan buu waa ka jiifanayaan yacni marka City bariyaan waxay bilowday ilmaha waqti horeba inay ciyaartu disho Kevin De Bruyne ayaa daqadii lixaad calayba dhaliyay goolka hore ciyaarta oo gool la mooday in uu soo baasay oo goolka ku leexday oo aad u qatar badnaa oo uu dowmariyay gool hayuu Cardiff waliba Lloris Sané ayaa gool labaad ciyaartu dhaliyay banaanka boom ka siiyay markii laad ka yimaado geeska uu Jesus xabadka ugu baasay City labada gool oo qaybta hore ciyaartu bay dhaliyeen baa ku filnaaday walow qaybta dambe ay heleen gool kale oo badan laakiin gool hayuu Cardiff baa ku adkeeyay City laba gool iyo barbay ku adkaadeen oo Cardiff wax badan meesha lama imaan oo maayo samayn xilli ay baheer koosa u noqonayaan waliba xalay Tottenham ayaa garoonkooda cusub ku ciyaaray oo waxaa lagu sameeyay meesha maharajan baa lagu sameeyay waa la furay maalowid garoonka kulankii furitaanka waxa ku ciyaaray waayelada Inter iyo waayelada Spurs waayelada Inter baana ku adkaaday goolal shan marka xalay Crystal Palace iyo nimanka la yiraahdo Tottenham ayaa ciyaartooda ugu horeeyay ku ciyaaray gagada taayo Tottenham Hotspur Stadium waa garoon 1 bilyan lagu dhisay kuwan kanu ay iska leeyeen Tottenham bariyuhu dhan waxay muddooyinka dhanba la soo dhaafay ku ciyaarayeen garoonka Wembley xalay halkaa baa la tagayo Ronaldo Son ayaa goolka ugu horeeyay ee lagu xasan doono garoonkan halbilyeelaha lagu dhisay in uu yahay ninkii ugu horeeyay gool ku dhaliyay kadibna Eriksen ayaa gool labaad ciyaartu dhaliyo dhanka kale Chelsea waa badiyeen oo ay xalay ku badiyeen 3 gool waxana goolka hore ciyaartu bilaabay Jerrod Colum Hodgson Odoi ayaa goolka hore soo baasay kadib Hazard ayaa gool qurux badan dhaliyay kaba darankii Hazard oo Leipzig wariyinku waa qatar ninka dheerka wareeninka dheerka waa baqatare wareeyay gool qurux badan buu dhaliyay Leipzig oo bariyaan waa u saarantahay maalawidna goolkii guush waqti dambe keenay Chelsea 3 gool ayayna ku adkaatay
البريمير ليج انا ما لمبا مد ايام ما تقانا ايا بوسكا لا غلا وريغا يا هدا مانشستر يونايتد جوتا ما تقانا كان اللي حد بحال مانشستر كو هيدين تشيلسي شناد بحال كو يوتيو وليبا ارسنال افراد با لا كيناي توتنهام سدحات بكو يوتيو ولو توتنهام ارسنال اندراده عياري و هرسنت هي توتنهام عيار 32 كلن تشيلسي عيار 32 كلن يونايتد عيار 32 كلن مرك ارسنال كلن با او باقيو كلن كودو ماكاي بديان توتنهام وي كسر مريان مرك هدا كلا سرينت هوريالكا مان سيتي با هوغان كيلو وركت 18 يبعود هيستا ليفربول 19 يبعود هل يبعود با لا سرايا توتنهام وهي اسكلا 34 يبعود سدحات بكو جيرتا ارسنال افراد بكو جيران يانو وهي هيستان دبعا غار يا 63 يبعود تشيلسي 63 بها هيستا كوار يونايتد 62 بها هيستان اور الهي امركي وريه ماشان وخا كوخي دب و ودا يمادين كوار يا maalin mid baa iska qaadanaya booskaaga ka war waa ka Arsenal sadexaad ku jirtay afraad laga tuuray Manchester United joogtay lixaad laga tuuray Chelsea lixaad joogtay shanaad timaaday Allah muxuu horyaal yahay midka karo yaa wariyaha horyaalka maalintii la sameeyay waxan weyn maxaa la isugu keenay horyaalada kale waa la kala nastaayo labada waxba ugu jirta weyn ama sadexda waxba weyn ugu jirta meeshan lix kooxood oo kala daranba Ilaahay amarki horyaal buu noqday kuwa kana booska afraad ba horyaal nooga dhigeen ba kuwa kan ma shaqeystayaal saacadaan ay ordayaan ya ma shaqeysta dhanba saacadaan uu ordaa markay Man City iyo Liverpool horyaalka isku hayaan oo horyaalka ku tartamayaan niman meeshaana saddexaad iyo afraad ayaa waxay u noqotay ba kale koob u noqotay ba saacadaan ay kaalmo u kala ordayaan afraad iyo u kala ordayaan saddexaad ba horyaal kala meeshan ka socda maalo mid ba qaadanaya booski Arsenal ku jirta mar Chelsea ku jirta mar Tottenham ba ku jirta United waa ku jirta marba marka koob bayba u noqotay booski afarta aha saacadan in afar u dagaalay dad aragto waa mashaqeystayaal weyn kuwan waa mashaqeystayaal marka la horyaalaynayo way kaale afaraad isku dagaalaan Real Madridna xalay waa la garaacayo guuldaradii ugu horeysay ayaa timido markii Valencia ay la ciyaarayeen Mastella ayaa lagu soo garaacayo laba gool iyo gool ba meel lagu saarayo hadda 13 dhibcood bay ka dambeeyaan kooxdu ay tartamaanay Barcelona ka hore waxaa bilaabay Guardiola labaadna waxaa dhaliya garay Benzema ayaa daqadda saxnaad gool keenay Madrid iyo Zidane xalay waa lagu kala baxay Talyaaniguna Icardi ba soo laabtay oo xalay goolkii ugu horeeyay ciyaaruhu dhaliyay waxaan waa darbajasa halka goolasha kale ka isteen Barisic iyo Gilardini iyo waliba asaguba laba dhaliyaba laakiin Napoli oo Juventus daba ordaysay waxba kama qaban kartay iyagu waa laga badiyo xalay Napoli ba laba gool iyo gool ku garacday Jarmalku Bayern Munich waa bookalaynaysa yacni koobkii bookalkay ciyaarayno waxaan fardhiyeen goolal aad u badan oo 5 iyo 4 bay ku badiyeen Leon Goroski Mula Landowski Gnabry Landowski gool badan bay ku adkaadeen xalay halka PSG iyana way 3 gool iyo bar ku adkaadeen min Marco Verratti min Mbappe Kylian Loitin iyo Daniel Vaz hadaba waxyaabaha laga bartay ciyaaraha hadii aan ku hormarno dhankan iyo waliba Spain Real Madrid waxay ka mid tahay kooxaha xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan laga dhaliyo goolasha ugu badan huska ayaa oo Spain ka ciyaara huska ayaa waxa laga dhaliyay 62 gool Sevilla ayaa laga dhaliyay 60 gool Real Madridna waxa laga dhaliyay 60 gool oo waxay ka mid tahay kooxaha xilli ciyaareedkan goolasha ugu badan lagu shubay niman huska la tirsanay ka war niman huska amal huska lixda iyo koo laga dhalay waa loo qaateen huska aduu marka lixda laga dhaliyo maash wax ma yeelan waa Madrid laga walwalan baytay Madrid tan loo imaamadi karin lixdan gool ayaa Madrid laga sii dhaliyay sanadkan waa in wax la ciyaareedkan tartamada oo dhanba imaamad ma laha sanadkan waa ka taalo wareersan yiin Icardina 109 maalmood ka hor ayaa ugu dambeeyay inuu gool ka dhaliyo ciyaaraha talyaaniga hadda waa soo laabtay uu dhaliyay Igriskuna laba ciyaariyahan oo England ah oo in ay Chelsea ciyaar gudaha hal gool midna gool u dhaliyay midna u caawiyo waxa ugu dambeeyay tan 2002 markaasna John Terry iyo Kolba sida sameeyo haddana Hudson Odoi iyo Levchek ba midna dhaliyay midna caawiyo Hazard ayaa ku lug leh xilli ciyaareedka kanu Premier League 16 gool 9 u dhaliyay 7 u caawiyo Eriksson ayaa ku biiray ragu caawinta badan taariikhda Premier League markuu xalay caawiyo goolkiisii 19aad 200 ciyaarood oo Premier League ciyaaray hadaba ragga 200 inta ciyaaran Premier League caawinada ugu badan sameeyay waxa kamida hadda Fabregas ba 66 caawin ka sameeyay Premier League 200 ciyaarood Beckham 62 caawin buu ka sameeyay Henry 61 Bergam 69 waxa sameeyay Chris ninka jiraado David Silva iyo Eriksson dhanka la Lorisane ayaa 42 gool dhaliyay 22 kii ciyaarood la soo dhaafay Etihad Stadium ku ciyaarayo 9 la waa uu dhaliyay 17 waa caawiyo yaani 40 gool buu ku lahaa 12 kii ciyaar ugu dambeeyay Hudson Odoi qudhiis waa nin qatar badan wuxuu haystaa goolal 9 gool ayuu ku lug leeyahay 9 kii ciyaarood uu Chelsea ugu soo bilaawday tartamada oo dhan 4na waa dhaliyay 5na waa caawiyay waliba Manchester City 17 gool bay dhaliyeen qayb 15 ka daqoo horeeya ciyaarta Premier League xilli ciyaareedkan taa oo ka badan dhamaanka waxa kale Premier League yaani City 15 ka daqoo horeba gool bay dhaliyeen marka 15 ka daqoo horeeya ciyaartu City 17 gool bay dhalisay taa oo ka badan kooxuhu kale
cunugayar ee qatarta badan ee dhaxda ka ciyaara Phil Foden ayaa isagu xali noqday daayarkii ugu yaraa ee Premier League ciyaara safka waad nagu soo bilowday Manchester City tan iyo ciyaartoga Jose Boso oo Man City u ciyaaray 2014-18 sano iyo 203 maalmood kan hadda wuxuu jiraa 18 sano iyo 311 maalmood haddaba daayarkii ugu dambeeyay Ingiriis u dhashay oo isagoo da'da yar ciyaara ciyaaraha Premier League wuxuu ahaa Dan Sturridge oo 2018 ciyaaray ciyaartii Derby ogow xil ciyaareedka karu yaani inta lagu gudo jiro inta lagu gudo jiro sanadka 2019ka waxa jira laba kooxood oo dhamaan ciyaaraha gurigooda ay ku ciyaareen ba ku badiyay min todoba ciyaarood ba waa Arsenal iyo Manchester City waa labada kooxood ee qura ee gurigooda xil ciyaareedka karu inta lagu gudo jiro sanadka 2019ka yaani sanadkan cusub sidoo u dhashay Arsenal iyo City umba labada kooxood ee gurigooda kulan kasta ku badiyay min todoba ciyaarood Chelsea maba dhicin in laga badiyo ciyaar Premier League ka tirsan markuu Eden Hazard gool u dhaliyo waa bitigooda yaani nasiib bay ku leeyahay markuu gool dhaliyo marna lagama badiyo haduu isagu gool Valencia waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee Real Madrid garaacda tan iyo markuu Zidane dib ugu soo noqday kooxda taru waxaana ay ku qaadatay guuldaradiisi ugu horeysay ee Real Madrid markii hore iman jiray yaani hadda mar labaad buu soo noqdayo mar saddexaad ba xitaa way tahay Zidane markuu soo noqoshadan hadda oo Madrid ku soo noqday in laga badi wixii ku qaadatay saddex kulan markuu toobar Madrid u ahaa ayaa la ligu la garaacay kulan laakiin markii ugu horeeyay Madrid iman jiray waxay ku qaadatay 9 ciyaarood ay ku qaadatay in markii ugu horeeyay laga badiyo 9 ciyaarood ay ku qaadatay markii ugu horeeyay iman jiray Madrid in kulankiisa ugu horeeyay laga badiyo yaani in mar laga badiyo hadda fiir 3 kulan buu toobar u ahaa durba hal mar laga badiyay markii ugu horeeyayna 9 ciyaarood kadib ayaa laga badiyay macnaheedu kooxdan waa ka taala Madrid hadda jirta Hazard mar walba Chelsea gool ciinkan oo kalaba ugu dhaliyaayo hadaba xil ciyaareedkii saddexaad ee la xiriir ah ayuu u dhalinaya Chelsea min 17 gool xagaagii talooq 17 gool buu dhaliyay xil ciyaareedkii ka horeeyay kanu 17 gool buu dhaliyay xil ciyaareedkan 17 gool buu sii maraya asagu wuu jecel yahay tirada lambarkan uu tartamada inuu ugu dhaliyay Chelsea dhanka kale Leroy Sané xil ciyaareedkan 15 gool ayuu Manchester u dhaliyay tartamada dhano waa xirfadiisa xil ciyaareedka ugu goolasha badnaa u dhalinayo kolomad sanad dayo isagu xataa wuxuu halay noqday daayarkii ugu yaraa ee Premier League gool caawiya xil ciyaareedkan waxana dhaliyay goolka Jarud baana sida ku gaaray goolkii ugu horeeyay xil ciyaareedka Premier League ka dhaliyo tan 24 November 2018 ba gool ugu dambeeyay markaas Spurs buu ka dhaliyay yaani muddo kadib oo dheer ayuu gool ka dhaliyay Premier League oo ugu dambeeyay 24 November 2018 ogow Emerick Laporte ma jiro ciyaariyahan kaga caawin badan Premier League oo dhanka difaaca ka ciyaara sida loo galay 2019ku wuxuu caawiyay 2 gool uu Arsenal ku caawiyay iyo goolkii xalay kardif uu ku caawiyay De Bruyne ayaana dhaliyay goolkii ugu horeeyay Premier League tan iyo 22 December 2018 markaa uu ka dhaliyay kooxda Crystal Palace kaliya 6 daqiiqo ay ku qaadatay Man City in goolka horeba xalay furaan ilmaha waa iska bobsiinayaan ayaantaar ilmaha waa iska bobsiinayaan Real Liverpool waa loo daneeyaba inta iska fadhin lahaayeen aqrusaac laga ay fakan lahaayeen oo yaani gambarku yaani ku khasaari laa xil xun laga fakan lahayd ilaayeen cil bay qabtay qaywar waxaan caaw dhan waxaan u daawanay markaa saacadana ciyaartu dhamaatay baa laga fagtay ilmaha kar wallahi in iska baxay ehed yaqay iska shukaan si dooto in dad dhil lahaadeen City waxay ku ogolaanaysaa Liverpool waxay idin ogolaanaysaaba Kambia hore waxa lagu leeyahay wariya laba gool aan leeyahay kowda waxa ma laga baray jeer kare duurkaaga iska gal meelaha gambar ha farin ee mucaaradow soo iska baxay ku leeyin City waa ku daneeyaan Liverpool baan ku daneeyin oo aqrusac gool raadinaysa sida maalin dhaweeyd oo Tottenham waa dambay gool la liyaan Cityashu waxaan aqeen oo xiil badna waxaan yahay Tottenham taageeri jiray aqay war caawa dhan baan soo taageerinay laba daqbay goolkan oo difaaci waayeen war wallahi meel baan iska adreey waxa waa ka baaqday City ma ku daalinayso goolkeed hor waqti hore dhalinayaan keed labaad waqti hore bay dhalinayaan waxa lagu leeyahay Liverpool hadda rabta iska fadhiya dad rabtaan meesha anigu laba gool baan leenahayo duurkiina galo magaalkiina gala soo shaaha ama haddii kale iska fadhiyo ku raaxaysta maqaarkiina City warkeedu waa cadeey maray ku sheegaysay ku leedahay waree waxba gambarka farnay duurkaaga gal haddii kale anagu waxa natiijada maran isfurdaamin ku leeyahay yani anagu mar hore waanu goolasheen dhalinayo iska bax haddaba markaan aanu eegno dhanka iyo wararka maanta weyn ciyaaraha Premier League Manchester waxaa la yiri abay 6 bay dib u noqdeen abay 4 abay 5 waa wada jiraan abay 3 waa wal badan yahay iyo Arsenal baa waxa la jiray abay 4 birigii Premier League sanad walba 4 ay u dagaali jirtay Arsenal sanad walba Premier League la soo dhaafi jiray saacadan oo kale wuxuu u dagaali jiray kaalinta 4aad baa koob u ahaan jirtay markaas waxa la yiri abay 4 haddana waxaa timid ama uu yimaaday abay 4 yaani kaani afraad baa yimaaday oo abay lix baa timid oo waa Manchester United oo lixaadkooda bay dib ugu noqdeen Mourinho markuu ka tagay malaha lixaad bay joogeen hadda lixaad baa dib loogu celiyo
واريا ولو قالسون جيرو مركي شيسكا لاغاسي خي قال قال بدو سوتابه اريانو كو رعدين كو وكانو تاغيرياشا ليفربول بانا اذابينو روغو فرخيا ليري ان مانشستر يونايتد لاغا باديو سببتو اه وخي ربان ان مانشستر او لاغا باديا اي كدغتو هادو اني مان سيتي اسك عليان كو دغان يعني وخي سلاهايين مانشستر واعادوغينو مان سيتي ويدي دونان بي سلاهايين يا مانشستر سيتي ويدين ويديني ما سلاهايين لكن هدا هدي هابين دويد لاغا باديي او ولفيس اياد كات وخي دريميان مان سيتي يونايتد اني ايدو كو خصبنتا يونايتد اني كو خصبنتا ان سيتي غراعدو مادام ay bosko da chamliga u dagaalayaan marka waxay taageerash aad liverpool ugu farxayaan in habeen dhawd wolves ay badisay maxay yelay hadda waxay aaminsan in man united ay deyn karin nimanka reer city war somali maxamed ayaa qaymaas deesma ma jirto niyo wax deesma la yiraado ma jirto war waxaad u maleysan jiro meesha baalki jiro jiro leed ciyaaraha jiro leed ma u maleysan jiro leeda ilmaha barxadaha ku ciyaara leesdeen iyo galabti war waxas ma jiraan war waxa waa premier league cid deynaysa ma jirto waxaas ma jiraan ba laakiin liverpool waxay aaminsan yihiin hadda inay san united awooday inay deeyaan city oo iska celin doonaan marka ayagu dambe ugu jirto hadii city in la garaaco ayagu champion league lambay noqonayaan inta ugu dhowba akhbaraadka kale ee maanta ku miisanayna ciyaaraha waxa kamida ciyaartooga lagu magacaabo cristiano ronaldo ayaa dib ugu soo noqonaya garoomada la leeyahay oo ronaldo dhaawaciisu aad ba halis uu la weyn loo gelinayay oo waxa lahaa ay kis wasiigaya ciyaartidu laakiin hadda warka ugu dambeeyay maanta soo baxay waxay sheegayaan ronaldo inuu diyaar u yahay kulanka amsterdam ka dhacaya ee holland oo ay la ciyaarayaan kooxda kubada cagta ajax waxa ronaldo uu sanadkan u doonayaa inuu guuleysto champions league silixaad waxaa laga yaabaa xataa inuu basafto ciyaarta Juventus iyo Milan ay ciyaarayaan maalinta sabtidu laakiin tobaru ma doonayo inuu ciyaartooga kan halis geliyo waxa laga yaabaa inuu ciyaarta Milan aanu ciyaarin laakiin uu ciyaaro ciyaarta todobaadka dambe arbacadu ay la ciyaarayaan kooxda Ajax marka Ronaldo waa u diyaar baa lagu leeyahay ciyaarta dhanka kalena Umtiti mustaqbalkiisa Barcelona wasku soo dhamaaday warar ku leeyhiino kadib qaab ciyaareedkii silitay habeen hore waxay Barcelona diyaar u tabaalir Umtitina kooxda ka raacdeeyaan waxa kale ugu miisan ciyaaraha Benzema wuxuu hadda si maraya xil ciyaareedkan 4-20 gool waa mid ka mid ah xil ciyaareedkiisa ugu fiicna waxaana Real Madrid u baahneyd nin gool dhaliya fiican kadib markuu Ronaldo ka tagay kooxdu Benzema hadda dhaxda xirtay 4-20 gool haysta shaytuba kamid wuxuu ka dhaliyay La Liga 4 wuxuu ka dhaliyay Champions League hadda shakalana wuxuu ka dhaliyay dalare danka kale Suarez baa aad ugu faraxsan inuu bareejiyay rekordkii ciyaartooga Uruguayan kala liiga ugu goolasha badnaa ee Diego Forlan waxaana hadda labadoodu ciyaartay bay haystaan min 198 gool hadii ciyaarta soo aadan uu gool aliyo ninka Uruguayanku ah ay Suarez wuxuu noqonayaa Uruguayankii ugu horeeyay taariikhda La Liga ugu goolasha badan buu noqonayaa kan ugu goolasha badan buu noqonayaa hadda ninku soo xiga Uruguayan hadda ciyaara waa ugu goolasha badan ee labaad isagu ka kadib waa ninka jiraan oo ciyaara ee Christian Stoney oo 8 gool haysta marka Diego Forlan buu bareejiyay Jay Suarez wuxuu hadda duu gool noqon doonaa ninka ugu goolasha badan Uruguayan taariikhda La Liga kelo nafasna wuxuu leeyahay anigu ilaa hadda Madrid shis baan kula jiraa hadduu sidaan igu yiraado bax kadib waan baxayaa uu leeyahay markaa laakiin waxaan ku faraxsanahay uu leeyahay kooxdu laakiin hadduu sidaan igu yiraado iska bax nafaso markaa waan tagay Uruguay boorsada xirxiranaya dhanka wuxuu leeyahay waxba yaan la eedeen sidaan wuxuu leeyahay waxba yaan la eedeen Marcelo ayaa lagu eedeenaya guuldaradii xalay iyo kulamo kale oo Madrid laga soo badinay waxaan sidaan u leeyahay Marcelo waa ciyaarin qab ciyaareedkiisa aan jecelahay isagu kaliya ma xuma ee anagu bay xilli ciyaareedkan dhab naga wada xuntahay qof walba ayaa liita uu leeyahay ma aha Marcelo kaliya Marcelo buu difaacaya Manchester United illa hadda waxay isku hayaan kasiixada heshiis cusub ciyaartooga David De Gea. De Gea wuxuu ka dalbaday Manchester lacag dhan 300,000 ilaa haddana uma ogolaan heshiiska inay kasiixaan. Waxay Manchester isku dayaysaa hadii xataa digay uu sii waayo heshiiska hadda laga doonayo yani heshiis sii baa la yiraahdaa maalin walba waa diidaa. Xataa haduu sii waayo heshiiskiisa hadda Manchester kama sabri doonaan baa la yiri oo kuma qasbi doonaan ilaa inay iibiyaan. Waxay iska sugi doonaan goorta ninkan uu aqbali doono. Marka heshiiskiisu ninkan waxa ugu harsan 18 bilood baa ugu harsan oo xilli ciyaareed ka markuu dhamaado xagaaga dambe marka uu ka tagi kara kooxdu laakiin Manchester waxay aaminaysaa hadii uu yaani heshiisku diido inuu siixo kuma qasbana in hadii iibiyaan oo yiraahdo warninku waa na diidii aan iibina ma doonis Manchester mid da samayso waxay doonayaan ma diidi ha way iska sii haysanayaan xagaaga dambe kama sabrayaan oo markale ku noqon doonaan khatar baa la gelinayaa ciyaartoo kan uu ay lumiyaan Master Safe inay lumiyaan baa laga yaabaa dan kalena Pep Guardiola aad buu niyajabay kadib markii xal uu ka dhaawacmay ciyaartooga Sinchenko sababtoo ah waa nin dambeedka bid xugu ciyaarayo ninkii ahaa Philippe Fabien Delphine ma joogo kii kalena waa mashaqaysta Benjamin Mendy hadda Guardiola ciyaarta todobaadka soo aadan uu la ciyaari doono Tottenham iyo waliba tan soo horeysay sabtidu FA Cup uu ciyaari doono wuxuu leeyahay ciyaarihan dambeedka bid xugu ciyaara walow Danilo u booska midgeed ciyaarayo haddana wuxuu yiri Guardiola ma ahan booskiis rasmiga bal waan arki doonaa waxa dhac uu leeyahay Mendy xaalkiisa ma fiirin doonaa wuri haduu kulka ciyaari kariyo hadii kale marka Guardiola muhiim ba ka dhaawacmay dambeedka bid xugu ciyaaraya wiilka yare Sinchenko marka mashaqaystii ba la raadinaya haduuba ciyaari karo kaasu dhaawac baa diliyo xoogiisa weyn baa jibinaya midka Mendy liiraado mashaqaysta waa 2 kulan xataa ma ciyaari karo hoteelada iyo meelaha baararku iska kor wareega shaqo ma rabiyo asagoon shaqo rabin
ayuu haddana dhaawac ku darsaday asoo dhaawac iskaga batay oo aan saddex kulan xataa ku ciyaari karin buu haddana ma shaqaysanayn ma ku darsadayo xoogiisa jibinayo waa nin xoog weyn Ole Gunnar Solskjaerna sideed ciyaarihan ayuu Manchester ka dirayaa baa la yiriyo waa ku kacday ninka kar waxaa ka mid ah Valencia Rogo Darmian baa ka mid ah Andre Herrera Juan Mata ragga baa ku jira xitaa liiska waxa ku jira baa leeyahay ciyaartoygu la kala ah Alexis Sanchez Eric Pyle iyo waliba Fred horta qaar ka mid ah taageerada Manchester waxay leeyeen abeen dhawayd markii Manchester laga baday waxay raadeen war waxaan idin weydiinayna Fred kama Brazil la bayleen yani shak waxay ba giliyeenba wiilka inuu Brazil yahay war Brazil san u Everson ma ba jiray raadeen war Brazil midkan ku xumaan arkay bayle war ma kanu Brazil ba shak waxay ba giliyeen inuu xataa Brazil yahay kadib markii laga dafay goolkii barajaha ee uu dhaliyay Jota Balotelina wuxuu leeyahay wariyaha Banujiyo hadaan meesha joogta hadaan joogi lahaa intan ku qabtaan ku garaaci lahaa buu leeyahay kadi markii masakiin lagu yaani taageerayaasha midibkiisa ay ku caayeen baa Banuji hada lagu xumaado yiri wuxuu yiri qaladka way leeyeen yiri ninka liraado masakiin iyo waliba taageerayaasha way leeyeen ninkii la caaybo aad ku soo rogay asoo isku kuxiin taas waxa ka arudu ciyaartooga caalamka oo dhan isarnin baa kamid aha hada wuxuu yiri Balotelli hadaan halkaas joogi lahaa nasiib baad leedahay yiri Banuji halkaas aan ugu ma joogi yaani fair baan kugu bilaabi lahaa weeyaan buu bartiis ku soo kaftamay laakiin Banuji wuxuu rahay leegaraal noqdo aan usaas kala ma jeedin warkay suxun baad u faanteen anigu ma difaacayo dadka wax caynayo waa wax ceeb ah oo sanado badan baan ku soo daalnay dadka midibkooda lagu caayo waan ka soo horjeeday dadka midibkooda lagu caayo bal ha leegara noqdo halkii suxumad u faanteen yani waxa la dareemay inuu difaacay dadka talyaaniga ay caynaya wiilkan Musakina Balotelli wuxuu yiri war halkaas ma joogi nasiib baad leedahay baa yiri Banujiyo hadii kale beerkan kaga garaaci lahaa weeyaan Liverpool waxa lagu baaqay inay soo helaan fandaaj difaac la ciyaari laha oo aad u qatar badan oo lacag yar lagu heli karo waana nin shil 10 milyan ku qiimeysan oo waa nin la yiraahdo Toby Alderweireld waxa lagu baaqay ahliyada Liverpool ugu baaqaya Toby Alderweireld Liverpool ay soo gataan si isagu fandaaj soo la ciyaaran oo nin markaas difaaca Liverpool shubuu si noqon doona kolobna wuxuu leeyahay Salah ma dhibayso in kaarta ka haysta dhanka goolasho halka ay turu u qabo in Man City ku guuleysan karto ciyaaraha Premier League Renato Sanches wuxuu cadeeyay inuu isaga tagay kooxda Bayern Munich oo ku faraxsanayn keedku hadda ku jiro wuxuu la qaaday Euro ee Portugal laakiin keed buu ka noqday markii hore wuxuu lahaan jiray mustaqbal ifaya laakiin hadda waa u dhamaatay Neymar ma shaqaysana tababarku dib ugu soo noqday oo muddo ciyaar uu ka maqnaa waa kan ee soo laabtay Neymar oo tababarku dib ugu soo noqday Neymar muddo ayuu ciyaar uu ka dhaawacnaayo dhaawac uu ku maqnaa hadda waa soo laabtay Neymar oo xataa wuxuu daawanayay ciyaartii xalay French Cup ku biishay ciyaaraysay ninkan waxa waa asaas jibinayo wuxuu raad dad kale inuu wada dhaafo war meesha adduunka lagu hal isku dhufanaya ninka gaaban xataa wax ma dhaaf maanta dhan dadka muugagambiyo aqliyas ma ku ciyaara asa uneymar wuxuu doonay dadka dhanba inuu maalin cadoy mar uu doonayo waa ka hada soo loqdo laabtay bari hadana dhaawac maayo isbitaal laga fiirinaya asaga dad waxaa jira dad guriga ka weysa isbitaal ka fiirinaysid haddii dad guriga ka weysa isbitaal ka soo helaysa maxaa yelay hada mar walba uun ba dhaawacayn isbitaal bay jiifaan kanu dadka dhaawacu ka mid yahay ee isbitaalka laga raadinayo Aubameyang ninkii kaarna uu la kulmayo kanadiyanka heesaga ah ee lagu magacaabo Drake waa nin waxa la yiri heesaa oo inkaar buu qaba la yiri ninkii la kulmo inkaar baa ku dhacdo Malud Aguero uu la kulmayo waxa la yiri iyo fanaanada Manchester buu mar qabtay mar jersey waxa la yiri ninkii uu qabto ama fanaanadiis uu qabto inkaar baa ku dhacdo ama ninkii isku sawir inkaar baa ku dhacdo hadda Aubameyang bay sawir galay waxa la yiri ar ninkii kaarna uu sawir Aubameyang go arma aman buu weynay yiri leeyin Arsenal kaalin saddexaad iyo afraad Premier League marka Arsenal waxay ciyaariyankooda la kulmay ninkii ugu inkaarta badnaa ee Drake baa leeyahay marka tiina ku dhacda laga yaba leeyahay Gunners oo wax iska aaminsan yihiin qolyaha horeer galbeedka ninkii la istaaga ninkan inkaar baa ku dhacaysa lagu leeyahay iyo kooxdiisuba City waxay doonaysaa ciyaaryahanka bedelka u noqon doona Fernandinho sidii afar jir noqon doona bisha soo aadan waxaana ay doonayaan ciyaartooga Atletico Madrid ee Rodri ninka la yiraahdo qatar badan Guardiola aad buu u maanay ciyaartooga lagu magacaabo Philip Foden wuxuu yiri mustaqbalka kubadda cagta soo aadan isaga ayaa qabsan doona halka De Bruyne uu yiri ilaa hadda banigi ugu fiican ma haysto laakiin waan sii dadaali doonaa wuxuu yiri xagaaga hor waxaan sameeyay xagaagan isku mid maahan buulay xagaaga hor baan aad u qatar badnaayo laakiin waxaan isku dayayaa inaan banig fiican la yimaado xali waxa la sii xidiga ugu fiican garoonka aad buu u fiicnaa xagaagii hore konton iyo laba ciyaarood oo uu ciyaaray 12 gool buu dhaliyay 12 gool buu caawiyay xagaaga 15 kulan buu ciyaaray 5 gool buu dhaliyay 4 waa caawiyay marka xagaaga hore buu fiicnaayo xagaaga hore maan aad u cunumad badnaa u leeyahay